saddex iyo sideetankii bilowgiisii. markaan dubur raacay iyo maanta aan dubur raaco, marna waan qoslaa, marna waan cadhoodaa. maxaan ku cadhoodaa? maanta waxaa jirta halkan maanta aynu joogno Soomaaliland, wax kastaa albaab bay leeyihiin. albaab guriga haddii la dhiso bilaa albaab laga dhigo, macidaa gasha? maya, lama galo. albaabka Soomaaliland waxa weeyaan dari mara, halku ka furmay waa barta, bar kale lagama gelin. saddex iyo sideetii mujaahidiintii dhintay markay halkaa tubnaayeen, boolaa ku jireen, sidii ummaddu ahayd waa la garanay. ilaahay baa ku guuleeyey, waa lagu guulaystay, waa lagu furmay. hadduu xildhibaan yahay, hadduu barasaab yahay, hadduu iskuul yahay, hadduu jaamacad tahay, albaabka keliya ee furmay ee Soomaaliland laga galay, laga furay waxa weeye halka. waa kow maxay raaca? waa laga soo hadlay duruufaa ka hadli maayo. waxaa jirta intaa iminka Soomaaliland dhisnay daahir riyaale ayaa soo maray halkan. weli madaxweyne maraya oo dub ugu soo noqda ma arag. maanta se waxaan la qiiroodaa, dhibaataa dhacday. madaxweyne 15 kilomitr buu inoo jira, wuu maray, berberuu tegey, wuu ka soo noqday. waxaan u sheegayaa in aanay maanta saaxil isku saaxil ahayn, ay kala saaxil tahay. oo haddii bibi woosha ilaa baxashii laga waraabiyo gaadiidkeeda iyo hantideeda, annagu ma dhihin. kuwa bibi wool wax siiso, kuwa dowladdu gunnada siiso ma nihin. kala saaxil baanu nahay. maantaanaan ogaaday maantada madaxweyne ku-xigeenka halkan buu maray. intaasoo bilyan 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 baa lagu bixinaya meel walba loo qaado. anigana 3 kooba biyaabay soo gaadhay, 10,500 oo degaan baa soo guuro halkaa yimi. waa abaar. waxaan u sheegayaa deharaba way u furnayday. haddii sidan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo barasaaba kursigay ku furmeen ay ku fadhiyaan, waa kii dari maraa. albaabkii la furay iyay ka galeen way ku fadhiyaan. maantana cid eegaysa ma jirto. waxa aan leeyahay fikirkii iyo maskaxdii iyo xiniyihii berigaaba wuu noo joogay. haddii dib loo soo eegi waayo, aan kala saaxib noqonay, dee saaxib kalaanu furan. kuwii lagu lacaa iyo kuwii mujaahidiinta halkan bay fadhiyaan, agoomihii, kuwii la laayay, maantana abaarba ugu daran. waxa aan leeyahay dowladdu hoosta u eegto dari maraa, albaabkaa dari maraa hoosta u eegto.